shir jaraa'idkan maanta golaha deegaanka ee degmada barbara qabtay kooban xildhibaan baa fadhiya. Hawsha maanta baryahan baa way wareegaysay, waliba maanta ma wareegayni. Laysa suray degmooyinkii Somaliland. Marka u horeysa anagu waxaan ka hadlayaa arrinka xoolaha ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil laysa suray. Gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxila mid qura oo reer dagaa ma jiree, mid walba waa la wada degan yahay. Sidaa daraaddeed miyuu la wada degan yahay in laysa suro oo la siyaasadeeyo? Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan leeyahay arrinka xoolaha horta burca ku surantahay barbara, siyaasiyiin baana suray. Waxaanu caddaynaynaa cidda ay wax ka soo galaatay inay gobolka Togdheer tahay xoolaha. Berbera waxaa ka soo galatay 200 shilin baa ka soo gala ilaa iyo maalintii la aasaasay iyo ilaa iyo maanta oo xaqaldigaa. Waan cashuur ahayn, ma cashuurno. Xoolaha lagu cashuura wax berbera ka soo galaa ma jiraan. Faham baanu doonaynaa in horta marka hore fahansiino gobolka Togdheer xoolaha nool saliidoodu waa Togdheer Somaliland. Haddii lagu cashuurba Togdheer waxba ka soo geli maayaan, haddii Berbera lagu cashuurba waxba ka soo geli maayaan, qaranka guud baa leh. Waxaan leenahay arrinkaa la siyaasadeeyey ee gobollada laysa suray waxa qurux badan oo wanaagsan inaynu wax wada doonanno oo wixii naga maqan aynu wada doonanno inaynu innagu isu fiirsanno. Maanta miyiga iskaga jawaana ma qurux badnayn. Waxaanu leenahay xoolaha burca haddii lagu cashuuriya, haddii Berbera lagu cashuuraba qaranka Soomaaliya baa leh mid ay wax ka soo gelayaan ma jirto. Burca waxay ka qaadataa 5 kun oo shilin bay ka qaadataa, oo nustoorar bay ka qaadataa xoolaha. Berberina waxay ka qaadataa 700 shilin bay ka qaadataa. Haddii laydiin soo wareejiyo waxba soo kordhin mayso. Waxay dhibaato ku tahay un dadka xoolaha leh marka lagu cashuuro neefka booraba ka yimaadaa, boorba lagu soo cashuuro ka yimaada barina bari lagu soo cashuuro ee kii xanuunka qabay halkan iman ayaa lagu baarayo. Waxay waxyeelo ku tahay un cidda xoolaha leh ee shacabka habay ku tahay dhibaato. Inta kaliiftay barba lagu cashuuraana waa intaa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dhexdeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.